dadan soo dhawaada Western Media TV waxa martii ugu ah in xubintan fanaan Hassan Maxamed Cali Furshad waa fanaan reer Djibouti waa fanaan oo fanaandalay Allah u xariiste Maxamed Cali Furshad Hassan waxa uu ka tubay sanadkan in xafladii calanka Djibouti ee ka dhacay dalalka Yurub gaar ahaan waxa uu gelgelay Marseille markii hore Hassan waxa uu soo dhaweynaya Hassan Furshad soo dhawow markii hore soo dhawow Western Media TV aad baan kaga badcelinaya in martiqaadka aad naga ogolaatay in waxaad ka qaybgashay Marseille xafladii ka dhacday mar waxaad iga warantaa juubiga xafladaas ku dhacday Assalamu alaykum wa soo dhawaa Hussein Umar Meegad Watson TV adiga aad baad u mahadsantahay programka aad igu soo dhaweysay sida waxaan idiin soo dhaweysay aan su'aashada ugu horeysa aan ka jawaabo calanka kulku ahaa 22 jir qabanqaabidii ugu horeysay ayaan London ka sameeyay Allah musta'an waxay la sameeyay Geele Idris Umar Geele oo xaggan ila joogay shantii sanaba waan sameyn jiray sodon shanii sodon afartan jirkiisii umbaan kaara maqnaa ay dad kale qabanqaabiyeen shanii sodon jirkiina dad kale aan qabanqaabiyeen laakiin shanii afartan jirkiisa kama maqnaan karaan siri wallaahi horta tii London ayaan qabanqaabiyay anigu fanaaniinna way ku dhanaayeen dees qurux badan way u dhacday tii Marseille association AJIP la association jouissienne de province Marseille côté là oo kun sagaal boqol iyo shan iyo afartan kii la abuuray deuxième guerre mondiale kii baan jecelahay in la abuuray association jouissienne Marseille côté là inama sharaf leh fahmi kamid yahay president association de wax la yidhaah maad nin farxan la yiraahdo rag badan ayaa nacam shaqo far badan ka qabtay iyo dumarka gabadh nagaad la yiraaha kamida oo ii yeedhay iyadna ina Furshad habeenka calanka laga tumayo ayaan ku baahanahay insha allah de si fiican aad iyo aad horta si qurux badan la ii soo dhaweeyeen calankana si fiican baan uga tubnay allah musta'aan dee sharafta iyo shan iyo afartan jir iyo intiiba haddaa la isku helay iyo dadkii qurux badan reer Djibouti oo meel walba jooga carabigii baa la tumay afarigii baa la tumay ayse soomaali baa la tumay faransiiskiina waan dhex joognaaba maasha allah saabay noogu dhacday si yaro qurux badan aad iyo aadna u fiican Ezeyakum, kefinakum, ana leizaman, bashirtakum. Hola! Ja'il basuntisi, sahaligu mudayo, halpawraha isarayon, alayle helasalale. waatay Hassan Furshad in maxaad u jeedaysaa in umada reer Djibouti oo sanadkan xusay shirif jirka calankooga dalkayga waxaan u rajaynayaa sidaasi qurux badan waxaan u rajaynayaa nabad yaano dadkeeni iyo dalkuna inuu dee horumar gaaro oo dalkeenana la dhiso dadkeegana la dhiso insha allah biidhnillaahi kariim uu dhisan yahaybe intaa in kasii badan baan ilaahay uga rajaynayaa dadkaygana waxaan leeyahay dadaal niguma yaree dadaala waatay xasar waxaa tahay fanaan fanaan dhalay oo runtii aad u jecel muusiga iyo fanka iyo dhaqanka intaba in waxaad joogtaa qurbaha in fanki iyo xasar xaqiibiga ku kala dambeeyey bal looga waran su'aashaada saddexaad hadaan ka jawaabo fanki iyo xasan xaggay kala marayaan allah musta'aan ninkii walaalkay cabdijabaar ayaan heesihiisii dib ugu tumay waxaa heeso kale uu aabu leeyahay iyo heeso cusubu isagu leeyahay
ايان سو ساردونا ان شاء الله باذن الله كريم ان تا راح يقسو حتى انيغو ميوزيك جيبوتي ايان انو كوسيتا دوالكا نين هيدا سعاده وانا حي او دحال اهم بانو سيتا ولكن دحال كيغا وان كسو ادكاني ان شاء الله ده انتا راح يقو حيغا ده مالكان سو بانديغا شقاده ده waartay xasan furfeed in jibuuti waxay xustay sharaf tijirkii calankayga in majclaan la idinku soo lamatay waddankaaga asana amar beegay fankaygii heesahayga jibuuti waxa ugu dambeysay 2012 kolka waa konser waan ka sameeyey 2010 first horn baan ku jiray journée de la jeunesse ayes ila saad soo azumin jibuuti funkegi ay wan la qaybtay mar walba jibuuti social media ga baan ku jiraa alxamdulillaah maanta internet ki iyo the information ki iyo damba ayaa again hostala kolka funkegi wan la qaybtay jibuuti maran iman doono horta the stand waa ajibo ilaahay tu qoray nimba ma seegayo Hussein destangaygu Djibouti nan dego ku soo noqdo dalkayga aan haga retraite ku qaato iska fadhiyo rarki yalki way fiican tahay ba laakiin taaban ku tala jira insha Allah horta tu ilaahay qoray ma baseeyay haday Djibouti noqoto haday haga noqoto ba laakiin anigu qalbigaygu Djibouti buu raacsan yahay kulayl ka yariyo meeshan ku dhashay ciidaydi ina la igu aaso insha Allah tiilaayna wa tiilaayde insha Allah bi idmillah maalinta ilaahay raa wan jooga Djibouti حسن فرشيد waxaan ku wadiin lahaa in waxa tahay fanaan in imi qurbaha ku nool sidoo aragta waayaha fanka Djibouti xilligan fanka Djibouti aad iyo aad buu u horumaray toban sano ay ugu dambeysay wadanka kulka Institut de l'Art van Arkay Dalier Music Thomas Habri Wilalba dadaal kuna kuma yara fanaaniinteeni ميزيكي حاجة ميزيكا وحول با سوى ناك سما نو أركا بروغري با نو أركا حتى نعم بروغري وين إني سميني عن ميزيكا جيبوتي نا كلغو سفادي كرما وانو الشيغي ومدور دان ميزيكا جيبوتي وا كواليتي واحد أوريجينالو معان بي سميني عن كلكو لكن داتكو بديني مكالباتان waxyaalo fiican way ka soo baxayaan waxyaalo bla macnaana way ka soo baxayaan anagu inta yar badnahay quality wax quality baad naga soo baxaa nacam wax original oo macaan music iyo wali la tumiyo life anigu waxaan jeclaystaa music life nin walba uu sida talent kiisa iyo haybadiisa uu soo bandhigayo ayaan ka jecelahay cajaladaha lagu heeso la duubo iyo codkiisa qofka soo dhiganaya ayaan ka jeclahay fanka Djibouti aad iyo aad buu horumaray alxamdulilah horta madaxweyneheena Ismaaciil Cumar Geelle salaan qaaliya ayaan gaarsiinaya adeerkay uu ku dadaalay dhinaca fanka oo waxyaalo badanna uu qabtay aan jeclaystay si fiican taana laba calan isma weydiinayso fanku inu horumarayo ummaduna sida fanaanki iyo musicianki iyo sidau iska dhigana way ku xidhan tahay de sumcadi iyo wax dhisidi iyo qofka unbay ku xidhan tahay walaalo Xuseen
انت عندك كوسو غابيو حاجه فانك ادي اد ايان انو تحكي لي ادنا عجيبوتي وليبا سيبو ودن كيغا ان هسي هوري ابايا شيني وقعد معاني وشرف باني اي كوسو دالين يوم مرتدي ايان وانسو جديديا وهي عصبنا عالم كاسك جعل مانتا تريندين باسو عدا وحالي ليرا مانتا مبالا جعلانيا بلتولا ليلا ويا لكن وحي ابايا شين كتغين وواح طبان سنو لباتان سنو كتن كسنة يسو سعدا لغادي دونو لغاشي كيم دونو عرمار دعي دونو فيزيون غي يشان نعم عرق فوغال كي يشان واح عجيبو وها ايا بوانين تيوهري وفناني تيوهري كاب لي جران كوكا ريلي جابريسي تلمو فنكين الحمد لله Lele buia, lele buia, lele buia, gaira lele. Lele buia, lele buia, lele buia, gaira lele. Lele buia, lele buia, lele buia, gaira lele. Bilo kuli lele buia, gaira lele. Lele buia, gaira lele. aad baan kaga badinayaa iyo martiqaad kale oo galatay Xasan Furshad waa fanaan reer Djibouti oo ka qayb galay sanadkan xuski calanka ka dhacay Marseille Elzeyako Kefinako Elzeyako Kefinako Elzeyako Kefinako ana leysaman ba shiftako Hussein Omar Warsan Media TV Djibouti Elzeyako, kefinako. Elzeyako, kefinako. Elzeyako, kefinako. Analeza man, bashiftako. Hola. Jail basunti si sahali gumudayo. Halpoula hai sarayon alayle. Yellow hobby.